حمر شفي وبري أمانك أوكي واي الحمد لله وحدوات أمجرو عيد مدوا شقين إذا ماذا بولوس كدولة فدرال كاي الصومالية قارحان قيب توليو عدي أيها هلقل ساعدة بطن قاتو وحي عاوة كسميين حافظة كترسان دك مدح مرججب إقوبل كبرادر هلقل كالايا وحا كقيب قلي تليو كحوغين كقيب توليو عدي تليها بولوس كدك مدح مرججب قدوميها دك مدح مرججب يسراكيل كالي هلقل كو انتو سعودة أيها وحا قرقر لو باري حافظة كترسان دك مدح مرججب يقاديد كاستعمال يو ودادا inta howlgalkaani Suudaaniya waxa lagu soo qabtay dad isticmaalaya maandooriyaha iyo dadka ganacsanayay dadka ka ganacsanayay maandooriyahan lagu soo qabtay waxa kamid ahayd haweenay da ah oo qiyaastii jirtay 80 jir inta howlgalku socdo waxa ka hadleen qaar kamid ah shacabka degmada Xamar Jajab waxayna soo dhaweeyeen howlgalkaani ay ciidamadu ka wadaan 17 degmo Xamar Jabi waa bari amaanka okay waay alxamdulillaah wax dhibaato ma jiro ciidamadu waa shaqeynayeen الحمد لله هم يقولون لحس عن شخية تذو سعى عن شخية نب ما أركو حتى أنا سيفع وتذالة قربين إلهي هقل أنا الحمد لله ده خوش أوكي واي قدومي يا واقو وتذالو يا بيع حرام واي عيد بسنا وتذالو يي هل قل كان أيها آه مثل وجه ارتجى يوح قصتو أمان كعاصمة ده قلق القلين كري يسدو كلي تمان دوريها وانت بدن قصو بدن يا صوماليا taliyah degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaani aysan wax dhibaato ah bulshada caasimadda ka soo gaareynin balse loogu talagalay in wax walba oo dhibaato u keeni kara looga hortago qoomirta ka soo baxday madaxda sare ah waxaan howlgal ballaaran u hoggaaminayo gudoomiyihii degmada taliyihii qaybta dhamaan hay'adihii amniga waxaan ka sameeyay degmada Xamar Jajab sidaa u jeedaan waxaan ku soo qabanay maanduuriyahan nuucyadiisa kala duwan ee amarka soo baxay madaxda sare la dagaalanka muqaadaraadka dhamaan 17 degmada gobolka Banaadir falgal balaaran oo ka socdo marka hari habeen waxaan u taagnaa anagoo isku duuban inaan la dagaalanno maanduuriya falgalkii noo bilaawday halkii saac wili wuu noo socdaa meel fiican oo noo maraa marka waan rajaynaynaa insha allah intaan in ka badan inaan ku soo qabano bismillaahi raxmaani raxiim howlgalkii inoo soo bilaawday 7 fiidimo ayaa wili ku gudi jirnaa wilina ciidamada amniga waxay ku jiraan imaamulka degmadaba howlgalkii aan ku ballansaneen in aan ka sameyno degmada Xamar Jajab dhamaan waaxyada kala duwan iyo wadooyinkeeda runtii caawa howlgalkii aan ku wada jirnay sida ay balantu ahayd targetku wuxuu ahaa arrimaha muqaadaraadka iyo dhanka amniga wixii amni darro ku wada degmada ha noqoto dhalinyarada isticmaasha muqaadaraadka ha noqoto tuugada maxaa la yiraahdaa dadka ku dhibaateysa shacabka moobeelada ka dhacda runtii targetkeena caawa boqolkiiba 90 waa ku soo guuleysanay sida aragteen waxyaabaha lagu soo qabtay daroogada midda ugu daran waa xashiishka maanduuriya loo yaqaano oo sida balantu ay ahayd maamulka gobolka Banaadir dhammaan degmooyinkiisa sida la wada ogyahay howlgalka ka socda in uu yahay in lala dagaalamo muqaadaraadka oo dhalinyarada dhibaato ku haya caawa annagoo taasi ka duuleyna fariintii duqa muqdisho iyo qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir howlgalkii ay ku wada jireen ayo qaybka taytana caawadana sida aragteen maamul 80 jir ah oo maanta caawa iibinaysa in lagu soo qabtay sida naloo sheegay hay'adaha amniga ay noo sheegeen in dhowr sano ka hor ay ku jirtay ay iibinaysay ama ka ganacsanaysay ay noo sheegeen runtii haddana waxay ku raad joogaan ciddii ayada u keeni jirtay oo ay maxnaha ay kala shaqeyn jiray arintan way ku raad joogaan waxaana maxaa la yiraahdaa ay soo bandhigi doonaan hay'adaha goordhow haddana waxaan soo bandhignay islaantan waxay ka mid tahay ganacsatada qolada ku soo luumata oo arrimahan ka ganacsada muqaadaraadka caawana ciidamada amniga gacanta ay ku soo dhigeen runtii waa howl ballaaran aan ugu mahadcelineyno in caawa ay ku soo bandhigaan.